waxa magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan saakay si rasmi ah loogu dafuray imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso dawladda federaalka Soomaaliya subaxnimadii hore ee saakay goobaha loo qorsheeyay in lagu galo imtixaanka ayaa la arkay arday u diyaarsan gelida imtixaanka aqoonsiyadoodana wada waxa munaasabada dafurka imtixaanka goobjoogka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale kusimaha gudoonka waxbarashada gobolka Hiiraan maamo Aamino Cabdullaahi Cismaan ayaa faahfaahin ka bixisay tirada ardayda reer Hiiraan ee maanta imtixaanka u fadhiisatay Ilaahay waxaan ka baraynaa mid qeyr qabo abshir ah caruurteennana ayaga Ilaahay ha u fududeeyo marka meesha waxaa ku galay haduu Ilaahay yiraahdo imtixaankan gobolka Hiiraan waxaa galay magaalada Baladweyne waxaa ku gali doono 107,000 arday Baladweyne ku galeysa Guulburte 109 arday ku galeyso mataban 105 arday maxaas 23 arday Jalalaqsi oo ku gali doonto Jowhar oo 209 arday ah sabab jir awood marka tirada guud ee gobolka Hiiraan imtixaanka u fariisaneysa shahaadiga dugsiga sare waxay noqonaysaa 1285 arday 1285 arday imtixaanka shahaadiga ee dugsi sare u fariisaneysa gobolkaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Aamiin Muqtar Axmed ayaa guul u rajeeyay ardayda maanta imtixaanka u bilaabmay gudoomiyaha Cali Jayte Cismaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo daafuray imtixaanka ayaa dardaarin u jeediyay ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga waxaan saacad u qeexaynaa oo cadeynaynaa imtixaankii in aan gacanteena ku furnay oo ku qaybinay na u furan yahay haddana waxaan joognaa magaalada Baladweyne iskuulka Majmuu Diiba ama iskuul Xalane ayaan haddana joognaa ka daafurnay macnaha imtixaanka bilowgiisii Allah ha u fududeeyo ardayda Soomaaliyeed Ramle Cismaan Cali Warbaahinta City Baladweyne